hawada Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday darajada ugu sareysa ee class A oo ah heerka ugu sareeya ee lagu qiimeeyo badqabka iyo maamulka amniga ee hawada Soomaaliya sida uu shaaciyay ururka caalamiga ee gaadiidka hawada ee magaciisa loo soo gaabiyo IATA ururka caalamiga ee gaadiidka cirka ayaa soo dhaweeyay in hawada Soomaaliya iyo waxgeeda oo Soomaaliland ay ku jirto dib lagu soo celiyo heerka A lagana wada maamulo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa laga bilaabay Khamiistii toddobaadkan soo dhaafnay oo ay taariikhdu ahayd 26kii bisha January ee sanadkan ku guuleysatay la wareegista maamulka adeegyada hagista hawada muddo 30 sano kadib maamulka hawada sida buuxda gacanta loogu geliyay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ku jirta hawada jamhuuriyadda Soomaaliland oo sida qorshuhu yahay laga bilaabo jimcihii shalay si toos ah looga maamulay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah marinada hawada ee ugu mashquulka badan gobolka ee isku xira qaarada Afrika iyo bariga dhexe Hindiya iyo sidoo kale Yurubta galbeed ayaa mara hawada Soomaaliya dib u soo celinta hawada class A ee Soomaaliya waxay si weyn u wanaajin doontaa amniga gobolka waxayna sare u qaadi doontaa hufnaanta ani waxay mahadnaq u tahay dadaalka wada shaqeynayd ee ay sameeyeen Soomaaliya CAA IATA International Civil Aviation Organization FERS iyo shirkadaha diyaaradaha ayuu yiri madaxweyne ku xigeenka shirkada ama hay'adda IATA ee bariga dhexe ee Afrika ninka lagu magacaabo Kamil Al-Awadi dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya ayaa lagu soo rogeliyay rakibada iyo hawlgelinta raadiyaha casriga ah ee hagida iyo kaabayaasha kale tiknoolajiyada talabadan ayaa daba socota tijaabo lagu guuleystay oo la bilaabay bishii May ee sanadkii la soo dhaafay Soomaaliya oo sanadkii 2017kii la soo wareegtay maamulka hawada ayaa heerka ugu hooseeya ka joogtay darajada qiimeynta ee class G Soomaaliland ayaa niyadu dhankeeda wali ka hadal la wareegida iyo darajada ugu sareysa ee Soomaaliya lagayay inay guud ahaan bagacanta loo geliyo hawada maamulka Soomaaliya oo ay ku jirto Soomaaliland oo iskeed isku maamuleysay muddo 7 sanadooda hore waxa Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wada galen heshiis dhinaca hawada ah kaasi oo salka ku hayay wada hadaladii hore u dhaxmaray Soomaaliland iyo Soomaaliya balse heshiiskaasi ayaa dib ka burburay waxana Soomaaliya ay ku guuleysatay inay guud ahaan bagacanta ku dhigto maamulka hawada Soomaaliya Cabdiraxmaan Arab Dawud wararka horyaal Hargeysa.